لا وده لقيت انه قيبت ستحاد ورك على رين عبد المسيد ده رفضان وين اكسن ملك استي سكست دو ماق نو مغلسان عماش رفضان تي لهي نغا برو وسغالك بشي مي ولا ما تنهتن يكو هلك نغلا سوتا ور فد ميديا اي دو يال اي دلك الجيريا اي وها او كو دواقي ان مالنت رسميغا اي مالنت قرنك اي دلك اما مالنت حسوسته اي دلك وها اي رهدين دي ناشونال داي اوف ميموري ayay sameeyeen national day of memory halkii ay da maalinta qaranka ay xasuus ay loo asteeyay maalinta 8da bisha may ay tahay xalay ayaa loo dabaldegay 8da may 1945 kadib markii ciidamadii gumaystaha ee dalka Faransiisku ay rasaas hubiyeen dad banaan baxayay oo doonayay in ay xornimo helaan kuwaasoo lagu dilay kumanaan iyo kumanaan ku toogashay halkaas maalinta ka bilaabatay oo sii socotay in halkaas uu ka qarxo dowladda dalkaasi ayaa ila hadirta waxa ka soo saar Faransiisku inuu raali gelin iyo garowshiyo ka bixiyo qadiyadaas magdhowna uu ku laro laakiin ila hadirto dalkaasi way diidan yihiin inay saasi soo biyaan dhanka kale madaxweynaha dalka ayaa wuxuu saxay dekreto rasmi ah oo maalintaasi ay noqon doonto maalin qaran iyo maalin fasax ah ajiba Soomaaliya hal maalin oo fasax ah maysan lahayn dhexdankiisa iyo koodi sanadood oo ama maalin lagu xuso dadkii kala duwanaa ee wadankan u soo halgamay ila iyo ahmed guri ila iyo daraawish oo diyaarada lagu isticmaalo loo isticmaalay iyo waliba dhaqdhaqaaqyadii kale dhagax tuurkii rasaastii dadkii la hubiyay xamar iyo waliba dhaqdhaqaaqyada kale iyo in leena gaarsiyay in diyaarado ina lagu rusheeyo kumanaan iyo kumanaan qof inta soo deegan ay ku leedan hal maalin ay ku dhintaan inta soo dagaal uu soo dhacay hal maalin xusuus ma laha laakiinse mar walba waxay Soomaalidu isku haysataa waxyaalaha yar yar ee dhaxdhida waxaana madaxweynuhu u digreeyto lagu daabacay warbaahinta rasmiga ah ee dalka uu ka dhigay maalintaas in si rasmi ah loogu aqoonsaday maalinta xusuusta qaranka dawladda dalkaasi waxa ay tiri tan iyo maalintaas waxay noqon doontaa maalin aan xusuusanno cadawga madaxweyne Cabdul Majid Tabani waxa uu sheegay in dalkiisu uu 132 sanoad oo gumeysi ku jiray ay ahaayeen maalmo aad u foolx 1830kii ilaa 1962 ayuu dalku gumeysi ku jiray kadib markii ciidamadii soo duulayaasha ay Faransiiska ahaa inagana qayb ahaan qabsaday dalkeena gar ahaan xeebaha obaq ay dhulkaas ku habsadeen kuwa soo geystay gumeysi aad u fuuxun magaalada Satif ayaa ka mid ah goobihii magaalooyinka Satif Guleema iyo magaalada Kharata ayaa ka mid ah goobihii ay xusuuq faraha badan ay ka geysteen halka inagana magaalooyinka waaweyn magaalooyinka sida weyn looga geystay markaas xasuuqa ee baan uu ka mid ahaa magaalooyinka Eldheero, Jiidani, Taleex, Lascaanood, Buuhoole iyo magaalooyin kale oo dhamaantood iyo looga geystay xasuuq aad u daran halka qaar koodna diyaarado waaweyn lagu duqeyay sida Eldheero, Jiidani, Argabaagtide iyo waliba dabcan Taleex oo caasimadii markaas Soomaali ahayd meel xor ah oo uu ka jirto maamul Soomaaliyeed oo ka madax banaana gumeystihii sidoo kalena ay jirtay dagaalo waaweyn oo iyagana lagu qaaday dadkii Soomaaliyeed ee ka dagaalamay Wabi Shabeelle ilaa iyo Wabiga Juba oo ay markaasii dhaqdhaqaaqii Xasan Barsame iyo kuwa kale ahaayeen halka dad badan oo kalena lagu dilay dalka dhinaca Koonfureed iyo dhinaca Waqooyi oo ay halgamo kala duwan ay ka soconayeen maalmo kala duwan iyo waliba ayaamo kala markaasii kala adkaa hagaag dawadayaal dalka Masar waxa uu sheegay in 10 shirkadood oo dalka Ruushka ah heshiis dhinaca ganacsiga uu la saxiixday konton shirkadood ayaa waxa ku dhawaaqay safiirka dalka Masar u fadhiya dalka Ruushka Ihab Nasri oo sheegay in shirkadahan ay heshiis u saxiixeen laakiin wuxuu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo qiimaha dhaqaale ee heshiiska uu ku kacayo intee bilyan bay noqonaysaa amal uu ka gaabsaday ridana sirbu ka dhigay wuxuuna sheegay in aaga dhaqaalaha ee bariga ee dalkaasi loo yaqaan the economic zone eastern Egypt leeyahay ama dalka Masar dhinaciisa aaga dhaqaalaha ee bariga ay degi doonaan shirkadahaasi waxaana ay saldhig ka dhiga doonaan sidoo kale dadkaha ay ka mid tahay Port Said iyo Ayna Soqna ee aaga dureedka badacas ku tirsan iyagoo sidoo kale alaabaha dalkaasi Ruushku ay noqon doonaan kuwo loo bicgeeyo dalkaasi kuwo kale naga soo bicgeeysto Nasri wuxuu kala sheegay in qiimo ahaan dhawaan ama gadaal laga shaaci doono ama uu saad doonayo tafaasiil dheeraad ka bixiyo wargeyska la yiraahdo Saada Al-Balad ayuu waraysi u siiyay wuxuu hilaadiyay in sidoo kale ay dhawaan soo qarqmi doonaan ama ay soo bitaaci doonaan dadka reer markaasi Raashiya ee doonaya inay cilaaqa inay kutub ku soo noqdaan markaasi tamashleynta iyo waliba dalxiiska dalkaasi oo taagnaa muddo 5 sanadood kadib markii diyaarad dulmarisay gacanka Sinaay gantaal ay ku dhufteen kooxda Daesh sanadkii 2015 arrintan ayaa waxay markale ka cadeysiin doontaa dalka Mareykanka oo asagu cilaaqaad wanaagsan la leh Masar lacag badan nasiya.
sida muuqata. Haddaba dalalkii ugu dambeeyay iyaguna ka hadla rabshadaha ka soconaya bariga magaalada Qudus ee barakeysan. Dawladda Soomaaliya waxa ka mid ah ama ugu waaweyn ee haddii soo dhacay dalalka haddii ka hadlay qaramada midoobay oo ku tilmaantay in dambiyada dagaal ay arintaas noqon karto. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in guryaha dadka in laga saaro, xoog dadka guryahooda looga saaro, inay tahay dambiyada dagaal gaar ahaan waxyaalaha ka dhacay qaybo ka mid ah bariga magaalada ay yiraahdeen Qudus. Waxay sheegeen in dadka qaarkood ay doonayaan inay dhul aysan lahayn qabsadaan. Wuxuu ku tilmaamay in sharciyada caalamiga ah oo dhan arintaas ay ku tahay khatar, sida uu hadlay afayeen dhinaca arrimaha xuquuqul insaanka Robert Colfay. Dhanka kalena, dowladda dalka Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday inay taageersan tahay dadka reer Falastiin, isla markaana baabi'inta iyo dhicitaanka guryahooda lagu sameeyay yihiin dambiyo aad u waaweyn. Qatar waxay sheegtay in dad ayagu cibaadaysanaya laga istaagay cibaadoodii, isla markaana masjidka la isku gadaamo iyo in guryahooda xoog loo qaato, inay taasi tahay mid kale oo muujinaysa duulimada gardarrooyinka Israa'iil. Waxayna ku dhawaaqday inay sii wadi doonaan. Afayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in ceeb dusha ka saaran tahay dalalka daawanaya ee aan sida dhabta u arbaabaynin ama u weerareynin ayuu yidhi kuwa dambiyada dagaalka geysanaya. Waxaa la arkay dad la qoor qabateen iyo isla markaana qoob sagaaro lagu hayo, kuwo kalena tunka lagaga taagan yahay. Dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa iyada difaacay si kooban. Waxay ku tilmaantay arrimahaas, waxayna sheegeen inay cambaareynayaan, laakiin waxay sheegeen inay dhinacyadooda ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Tan dhinaca kalena, xukuumadaha in ay qaataan mas-uuliyadda. Dhanka kalena, waxaa iyaguna hadlay dowladda dalka Kuwait oo ku tilmaantay dambiyada dagaal waxa halkaas ka dhacaya. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay in dambiyada halkaas ka dhacaya ay dusha saara doonto dowladda Israa'iil, iyagoo sheegay in iyagu qoolan yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa ku tilmaamay in weerarka lagu hayo masjidka Al-Aqsa uu yahay, ayuu yidhaahdeen, mid ay qaadayaan ku owlbahaystay, oo ku tilmaamay inuu yahay dagaal iyo dambiyo ay sameynayaan taliska, ayuu yidhi sahnuuniyad. Rashiya ayaa waxay cambaareysay weerarka, laakiin waxay dhinacyadooda ugu baaqday inay istaajiyaan, iyadoo sheegtay inay diidan tahay in dad aan waxba galabsan arrintaas ku xiyaloobaan. Dowladda Masar ayaa iyaduna daadifaysay qadiyadda, waxayna sheegtay in ay dadka reer Falastiin ee laga barakiciyay Sheikh Jarrah ay tahay, ayay yiraahdeen, ku tumasho xuquuqda caalamiga ah iyo weliba shuruucda dunida u taalla. Dalka Pakistan ayaa si adag uga hadlay qadiyadda, waxayna ku tilmaameen in weerarku ahaa weerar lagu qaaday dad tukanayo kale, iyagoo sheegay in qabsashayaash iyo kuwa talaalka ku haya dadka ku haya ay yihiin kuwo markaasi u baahan in laga hortago. Waxayna dowladda dalkaasi ay sheegtay in iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro ay tahay, ayay yiraahdeen, gudub laga galay dadka muslimiinta arrintaasi. Al-Azhar, jaamacadda la yiraahdo ugu weyn jaamacadaha caalamka Islaamiga, ayaa war qoraal soo saartay. Waxay ku sheegeen in ay dambiyada dagaal geysanayaan waxay ku sifeeyeen taliska dhibaateynta badan ee sahnuuniyadda oo ah mid argagixiya, waxayna sheegeen in ay dunida oo dhan ay ku tahay ceeb inay arrintaasi ficilaysan ka geysan. Ururka la yiraahdo The International Union for Muslim Scholars IUMS ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen in siyaasadaha Israa'iil iyo booliiskoodu waxay suubinayaan ay tahay ficilo isuhuwan oo markaasi ah dhibaateyn iyo xasuuq dadka muslimiinta lagu hayo, iyagoo sheegay inay arrintaasi aad ay ugu xun yihiin. Taana mid aad u fool. Hagaag! Dowladaha boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Pakistan waxay kala saxeen heshiisyo, ugu dambeyntiina waxay ku dhawaaqeen in cilaaqaadkoodii hagaajin doono. Sidaasi waxaa laga sheegay kulamadii ay yeesheen si heer sare ah iyo wafdigii Ra'iisul Wasaare Imran Khan loo qaabilay loona soo dhaweeyey magaalada Badda Cas ee Jidda, ayaana lagu soo dhaweeyey iyadoo uu ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa Maxamed bin Salmaan bin Cabdul Casiis, oo isaga markii hore wax laga saarayey cilaaqaadka labada dal ee taariikhiga ah ee xumaaday. Haatan dhinacyada heshiisyada ay galeen waxaa ka mid ah heshiisyada dhinaca ganacsiga, gashaandhigga, iyo sidoo kale difaaca, iyo sidoo kale inay iska kaashadaan arrimo waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah. Waxayna sheegeen inay meesha ka saareen midowga yaraa ee labada dal ee walaalaha soo kala dhexmaray. Arrinta isku jeedeen waxay ahayd qadiyadii Kashmir kadib markii ay dowladda Pakistan ay ka dalbatay dararka OIC, ururka The Organization of Islamic Conference, in ay isku yimaadaan shir degdeg ah oo ay cabaarayaan ficilada dalka Hindiya ay qaadeen sanadkii 2019 markii ay laaleen ismaamul hoosaadkii awoodda dheeraadka siinaya dadka reer Kashmir, taasoo ay Sacuudigu is hortaageen. Si kastaba ha noqotee, haddeerta labada dal ayaa la sheegay in wararkooda ama warkoodu qaraabaysan yahay. 30 ka mid ah gabdho markaasi heer dugsi sare ah oo yaryar oo muslimiin ah oo reer Afghanistanana waxay ku leedeen weerar bam ah oo lala eegtay iskuul ay deganaayeen oo ku yaalla dalka caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kabul. Xasuuqa gabdhahan ayaa argagax geliyay bulshada dalkaasi iyadoo oo loola jeedo wax loo maleynayo in laga soo horjeedo waxbarashada gabdhaha. Gabdhahan ayaa la sheegay in ugu yaraan 30 ka mid ah ay dhinteen, iyagoo gabdho yaryar ahaa oo da'da 15 ilaa iyo 17 iyo 18 u dhexeeyey. Dadka ayaa waxay ku tilmaameen arrintan inay tahay arrin aad u xun. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi afyaan u hadlay ayaa sheegay in 52 kale dhinteen,
دكتور مير ويس وحاوشا جاي إن أي مصيبة وين العضي مركز ساعدوا أي هيد أيو الأفر تي يبركي قلب دمو أو مال المادي مركزي سبت راحي يجو ضد كويرك قاضي راح درتوا إنسان شجع سكول كوحلي هذا سيد الشهداء هاي سكول وحنا كويا لا أجارك من قرطة كابول وحنا يهي مركز أجا يدقيه ضد كلاجت هذا بدين هي لو يقان شيء حصارة كوميندي كولير هل كده قرص عطان وركوا على دين عدل من سيدك ده وش نقوله ama dadka shicada ee hasaara la dhaho ando hagaagta washan qiimaha leh dawladda dalka turkiga waxay bariyay gudoomiyey dhan ay sameeyay isbaahin iyo isbalaarin dhinaca hubka iyo qalabka dalka turkiga waxa uu ku mid noqonayaa haddii dalalka waaweyn ee hubka noocyada kala duwan soo saara marmarka qaar koodna waxay doonayaan in waxyaalo adduunka ku cusub halabuura ayagu ay keenaan haddii tartu waxay ku dhawaaqeen inay ugu dambeyntii farta ka jareen barnaamij ay saddex sanadood gudeen oo ahaa inay sameeyaan markab iswada horey waxay loo yaqaanay Soomaa diyaarad istoolisa haddii waxay soo saareen markab dagaal oo waliba ay ku xidhan yihiin gantaalo oo iswada isla markaana isugu jira markab dhinacna ka dagaalamaya oo gantaalka nooca ay sameeyso rocketsan shirkadda la yiraahdo xambaaraya qaabna ka ah markab basaas sameeyaya oo badda oo dhan soo basaasaya waxa iska kaashaday shirkadda loo yaqaan shirkadda dhinaca loo yaqaan Aris Shipyard ee ayadu dhinaca maraakiibta qaabilsan ee fadhigeedu yahay magaalada Ankara iyo shirkadda kale ee leedahay Metaxan ee ayadu dhinaca qalabka warshadaha qaabilsan iyo difaaca oo sheegay in ay ku rakibi doonaan mid ka mid ah programada gantaalaha ee gantaalka nooca loo yaqaan cruise-ka iyo waliba noocyo kale oo ayagu ay u sameeyeen oo leedahay ulaaq program waxay sheegeen in marka markabkan horta wuxuu ka kooban yahay ayay raadeen ama uu markaasi aan ka kooban yahay dhowr nooc qayb waxa ku xidhan radar basaas ah oo xogta oo dhan oo qayb communication ka ku xidhan oo yaani qaybta isgaarsiinta oo markabka ayaa waxay soo nuugaysa waxa la leeyahay xogga ayadoo badda dhex marso 400 oo kilometer ayuuna socon karaa marka loo eego bateriyada iyo inta uu socon karo xajmi ahaan halkii saacna 65 kilometer ayuu jaraya aad ayuuna u dheereynaya marka saas loo eego waxaana sidoo kale markabkan ama loo bixiyay markaas sidii loogu magacdaray ay soo heli doonta xogo aad u waaweyn waxayna qaadi kartaa weerar markabkan laftiisa ayaa weerar qaadi kara Utrecht Alanchi madaxa guud ee shirkadda Aris Shipyard waxa uu kala wararkii Anadolu Agency u sheegay in ay bariyaha soo socda ay soo saari doonaan maraakiib kale sanadkiiba konton markab iyo doonyo waan cidwadin ayaan soo saari doona wuxuuna yiri waxaan ugu talagalay inaan ku difaacno the blue homeland oo ila jeedan waa kalmadda turkigu halka dhiga ay ka dhigteen ah dhulkeena cagaaran waa badda markaasi dhulkeena blue ah yaani waa badda ay ila jeedan oo yiraahdeen markaa horeysa waxa laga fuuliyeeyay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee wadankeena hooyo kuwaas oo hubi doona dadqabka madax banaanida iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya badda oo dhan waxa uu ku amaanay shirkadda Rocketsan inay ku guuleysatay marka iyagu ay markabka hagaajiyeen inay qaybta kale ay bacramiyaan oo markabka ay sare u qaadaan awoodiisa iyo tayadiisa markii ay ku rakibeen gantaalka markabka waxa la arkay iyadoo dhinaca sare uu gantaal wareegaya oo kaga xidhan yahay waxa kale oo ajeeb leh ayaa la yiri in granta uu gantaalka ku xidhan yahay ay marba dhan u jeesanayso isla markaana marba dhan ay duqey karto taasina ay ka mid tahay farsamo casri ah oo Turkigu markan la soo banbaxay